xildhibaan cabdixakiin macalin axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee ka soo jeeda deegaanada galmudug gaar ahaan degmada dhuusamareeb ayaa soo gaaray degmada dhuusamareeb iyadoona si weyn ay u soo dhaweeyeen qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo sidoo kale xubno ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka galmudug xildhibaanka ayaa ugu horreyn waxa uu hadalkiisa ku bilaabay xaaladda siyaasadeed ee galmudug isaga oo sheegay in uu arrimo fara badan kala hadli doono madaxda maamulka galmudug waxaanu tilmaamay in ay muhiim tahay in looga dambeeyo go'aamada siyaasadeed ee uu qaadanayo maamulka galmudug isagoo xusay in loo baahan yahay in lagu ixtiraamo xagga siyaasadda iyo xaaladda uu dalku maraayo si fiicanaa runtii aan si guud uga dharagsannahay waad ogtihiin adinka dowladdii federaalka ayada annaga aan ka mid ahayn iyo si guud dalku meherkuu maraayo waxba idinkuma saagana waa kala war qaadan doonaa haddii ilaahay yirahdo waana la iswarsan doonaa galmudug waxaan isleeyahay maamulaa ka jira madaxweyney leedahay xukuumaday leedahay baarlamaanay leedahay wixii shaqadooda iyo mas-uuliyadda iyo galmudug wixii ka samaysmaayo iyo wixii laga samaynaayo iyo tilaabada la qaadaayo iyo dhinaca loo dhaqaaqaayo ayaga in looga dambeeyo iyaga xaq ule inay masiirkooda jaangooyaan ayaga xaq ule inay ka tala bixiyaan baarlamaankeeda xaq ule tilaabada uu qaadaayo iyo tijaaha uu aadaayeen annaga ayagaan uga dambeynaa inta kaleeto dadka ama xildhibaan federaal ha noqoto ama dadka gobolka u dhashay ha noqoto laakiin ciddii mas-uuliyaddaa lagu aaminay ee loo dhiibay inay uga dambeeyaana waajiba dowladda federaalka ha ahaato dadka laga soo doortay gobolkaana xildhibaanada ha noqoto dadka soomaaliyeed ama deegaanka degan ama meelkuu jooga ha noqoto dhammaantood waxa waaye inay kula shaqeeyaan mas-uuliyaddaas ciddii loo igmado shaqada qarankaana si guud sidaa ku socon karta qof walbaaba meeluu mas-uul ka yahay qof walbaana shaqo gaara uu isagu xilsaaran yahay baa jira shaqada uu xilsaaran yahay in lagu qadariyo looga dambeeyo marka kolley waxaan filayaa taa cid oo dood iyo dhaliil ka qabi karta inaynan jirin sharciga iyo dastuurka qaranka iyo midka gobolka intuba inuu sidaas uu muujinayo marka talo waa lagu leeyahay toosin waa lagu leeyahay ra'yi in waxay saxan waxaanaa saxan la yidhaahdo laga tala bixiyo xaqaa loogu leeyahay laakiin go'aan markay gaarto go'aan qaadashada waxaa iskale maamulka danta kale xildhibaan cabdixakiin macalin axmed oo hadalkiisa sii wata islamarkaana ay garab taagnaayeen qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka galmudug ayaa tilmaamay inay halkan u yimaadeen dhagaxdhigga mashruuc uu sheegay in lagu horumarinayo deegaanka oo ay ka mid yihiin iskuullo iyo sidoo kale ceelbiyoodyo arrin saddexaadaa jirta iyadana aan u socday oo ah in halkan aan mashruuc maaragtay la dhagax dhigo haddii ilaahay yidhaahdo galabta rajeyn in la dhagax dhigo mashruucaasoo taqriiban sagaal qaybood mashruuc ka kooban ah oo iskuul leh maxaa la yidhahdaa loogu talagalay xanaano agoonta loogu talagalay si guud laakiin qaybta iskuulku leeyahay qayb leh maxaa la yidhaahdaa caafimaada wuxuu leeyahay hool shirar wuxuu leeyahay qayb business ama ganacsi yaroo loogu talagalay iskuul qaybtakiisa inuu seef iskuulkiisa ka mid a wuxuu leeyahay ceel أحمد محمد جامع قوبجوك تي في رسوم الرب